الله الرحمن الرحيم أصحابي كسو دواد كنال كنان فايدة كوكين ميل كستو داد دونك كتشوكتين ولا الله عصب وحالي سو دواد ولا لي هرون ولتشوكن وحالي وما سنتين سيد قروح دبضان أنو لتشوكتين. بسم الله الرحمن الرحيم أصحابي ما أنتن كسو دواد الصلاة تقي ما أنت كشدن تهاي صلاة ما شاء الله الله أبطان لو تلقل ما شاء الله قفكي مارت بروتين وباها نفق الربا oo ma aragtay u baahan martin waxa taa ci oo iska dhimo miisaanka iska dhimo alaabtan aad iyo aad u anfaceysa waa alaab ma aragtay aadan kuna ciyeelaynin masha Allah calooshan ku buuxineysa masha Allah waaye nafaqo badan aad ka helaysaa qudaartan asxaab waxaan leeyahay laga faa'iideysto walaalahan nagu cusub xalay soo dhawaada laakiin sheerna noo saara fadlan waa codsi asxaabey meeshan tiksi ayaan dabka soo saara biyo ku shubay marka hadda waxaan rabaa bardhada iyo karootada ku karinaya koo ina xoga kariyo waaye markay jilcaan ayaan fiiqaya insha Allah kasan kasanaysanayna salaatadeenni hadba la idmo waxa waaye intoodan aan isku karkarinaya dibu tiisa iska saara qayladii uu ka batay de volki san saaray sa soo karkaran ka dhaw karsamo insha Allah fiiqina doona aabe bardhadi ee karootadi wa soo kariyay wa isoo qaboobday marka aad waxa sameynaya insha Allah ina fiiqo waaye marka oo maartay oo la soo karay si fiican oo qatar ma u fiiqmeyso geedkan uma fiiqayo laakiin marka kale si qatar u fiiqa qofka haysan geedkan oo kale xataa wuxuu ku fiiqi karaa midi u baahnaana san la ay tartiib taas ka fiiqan midida aan ka sii fudud baasaga hadii la fiirsho hadaa bubsis u rabta laakiin asay bubsis badan barbaan sidoo kale sasa tu fiiqi tartan tubka caadi gacantaada xataa ku fiiqi kartaa oo ku qaqaadi kartaa tubka kore kana nina bubsi ya raba marka ina maratay aan soo ugu fiiqo waa soo dad tukka gacanta ee kaliya taa ku fiiqay hadii ma manta dhan waxa u baahnaana muddo xoga u baahnaana ina ku sameeyo laakiin qofkii aan degdegsanayn oo kale sheydaana degdeg saabi hadda waxaan soo binayaa insha Allah waa jarjara waa yar yaraynaya tan markaan soo fiiqo ada waxa suubinaya isaga raba afar maarkta calan ka dhigo iyada inay la weeynta ayada si korotada inay la ekaato raba saas ku sameeyo suugina ay waso dhaqa taas oo taa qiyaar yaala ma taa qofii iyo waxba ku socsoo badan kan mid jecel badanaba wax wasaq la mid jecel ma aqaan jecelahay marka insha Allah waso dhaqaya waxa waso dhaqa marka
digsigaana ku shuba oo digsigaan ku karin lahaa. Saxaabi halkan waxaan ku haystaa burburuuniyaal. Burburuuniyaal waa saddexdan nooc waaye, gaduudki iyo oranji iyo cagaar waaye. Sidoo kale kajaar, basbaas, liin dhanaan iyo yaanyo, saanu cad, kabsa caleen. Waaw, intaas inaan jarjaro waaye. Rabaa baradhadii iyo la ekaado karootadii, imika waaweynaadana ma ahan, ka yaryaraadana ma ahan. Isku dheelitirnaa rabaa isla ekaada insha allah. Hadda waa soo dhaqaya, asaga soo nadiifinaa insha allah asaga sidoo kale. Saxaabay waa soo dhaqay, kabsar caleenta xataa waatana waa kusoo darsaday, liinanaantii waa soo jeexday, waa soo dhaqay. Marka waxaan hubinayaa hadda baradhadeydii iyo karootadii aan ku daraa khudaartan kale. Sidaas markaa sameeyo insha allah. Waxaan suubinayaa olelifan haystaa, saliid yar oo olelifan ku daraa. Waa laba qaado oo saliid olelife ah. Asxaabi waxaan sameynayaa wax yar oo cusba rabaa inaan ku daro, cusbadaas si oo maaragtay maasha allah dhadhan u yeelato. Dhanaanta waa ku miiraa. Waxyaraan dabka saaraa insha allah. Waa kanaa dabka soo saaray. Marka waxaan suubinayaa kubiyada dhan kurwadaa insha allah isku walaaqaya. Laga maahan ma karinaayo, waxaan rabaa dhacanka isugu muumo oo maaragtay isugu dhalaasho maahan oo isku kulkulwaada ilaa wixii ku shubtay way dhex galayaan. Marka saxaabi hadda waa ku karinaa. Saxaabi hadda waa kaasaa siisan ku diyaarsanay. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Walaalahay waa quruxda badan, fadlan anagana iloobnina inaad noo subscribe-san lagishaarna noo saartaan. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada kanaalkeena. Kanaalku waa kanaalkiini, waa kanaalkeeni aan kala faa'iideysano.
آذي آذ أيادو ما هاد سنتين ولا عليه قيمها إيه قدرين تم مضانا وسيد شرفت كجرتي عطو في رزتين في ديوغان فضلا هادي آد كهشين هكي إلو بنينا إنا سبسب قريسان لاي قريسان شير قريسان بيحي كومن عاد إيه دافتان وحن كجتك هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.